سلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرويني مدن يلدمان تنبا ميل والبو دوني دا دافيدا نغلا چانغا ديسان هالكني و ESTV حرونتي سردحي چكچيغا هذا هانو كلانا واحلقا دي نغا براتين ورارك ويدن كتلا غلي ان آتسيطو صدو دي هاتان ودو بادا اوغو دورون حلت بنتين نوريد نوحا كميدا وفد بلارن او هورك عيي مدحوينها دولادا ديگانكا سوماليدا مدن عبد محمد عمر او سي بلارن لوغو سو دوويي مغالدا مينيابوليس حفيزك عافيمات كويليبا هايدها بهوداك تالله او ياشي كولان كودي اوغو هوريي او مركاسي كاقوضا هالليان سيدي اي مروال باوتشوك تين لهايين كولومادا اسكاشيه كو ادن دبرگوينتا عدركا دبايشا كونان لغاقا هدلايي دردر قلينتا هولاها الدخلقا لوغانا دردار ماي قناعسيقا شرع الدرادا او لوقبتاي قناعساتا دا كلادوان كوردا قندقما دا قبر بياح شقالها اونوغا هصادكا حسبقا ديمقراطيقا شعبقا صومالي دا دقما دا او بره او حرون تعافماتكا دقما دا سيقار سيي اقب كلادوان او كمي دا بوستيالي وليبا قو ايال او ايقو تلقلين بوكانكا حرون تاسي عافماتكا qodobada kale aad dheehan doontaan ayaa waxa ka mid noqon doona Ethiopia iyo liba Algeria oo isdhaafsaday heshiis ay kaga wada shaqeynayaan danaha labada dal ciidanka wadankaasi Nigeria oo la wareegay dhul gacan ku heyntiisu hadda koor ay haysteen dableyda Boko Haram qodobadaasi ayaa ugu dooroonaa imikii haatanna qodobadani iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba marka la ismaqla aragtida wanaagsan dawadiyasha qiimaha iyo qadarinta mudan kuna soo dhawaada wararkii oo faafasan wafdi ballaadhan uu horka ciyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudan Cabdi Maxamed Umar ayaa waxa si arsara loogu soo dhaweeyay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddankaasi Mareykanka wariyahayaga haboon uga soo daahir ayay noo faafahinaysa jaaliyada u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ku nool arliga waddankaasi Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa si diiran isku soo baxay soo dhaweynta madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar iyadoo si ballaaran ay u sugeeyaan waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar qashadayada waxa weeyaan wafti ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Umar oo aad u ballaaran markii ugu horeysay wafti intan la eeg waxaana boqoshadeedu noqonaysaa ku soo horreynay Washington shacabka hadda taagan waxa hadda aan sugeynaa daqiiqado kadib soo fariisanaya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida madana Cabdi Maxamed Umar muddo toddobaadna waxaan ku soo gudan doonaa hadduu la yiraahdo Minnesota iyo gobollo kale kadib waxaan uga sii gudbi doonaa waddanka Canada Toronto inaan soo dhaweyno waftiga dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamed Umar waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxa la yiraahdaa Maxamed Sultan Bade waxaan ahay gudoomiyaha gudiga qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ee dawladda deegaanka Soomaaliyeed ee imanaya maanta Minnesota marka waxaan leeyahay madaxweyne halkan waxa kugu diyaara dhammaan qaybihii kala duwan ee jaaliyadda oo kalgacal iyo mataqaana walaaltinimo iyo mataqaana muxuu ahaa adigoo mas-uulkoodii ah kugu soo dhaweynaya waxayna ku leeyahay madaxweyne soo dhawow mudane Cabdi Maxamed Umar iyo waftida hoggaaminaya oo nagu soo gaaray state minnesota gacmo furan maleen ku soo dhawow anigoo ah magacayga Cabdiwadud Axmed Gaani ahna gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sadiyey North America dhammaan reer minnesota gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa maalin aan aad u faraxsanahay oo iga duwan maalmihii kale waayo waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamed Umar waxaan leenahay ku soo dhawow madaxweyne dadkaagii shacabkaagii ku hiloobay ku helana oo maanta si aada kugu heelan oo kugu soo dhawaynay airportka waxa uuna si rasmi ah uga soo degay garoonka caalamiga ee East Borland International Airport iyadoo si weyn ay u soo dhaweeyeen
jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee gobolka Minnesota ayna isku soo bixin soo dhaweynta madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar markii uu soo cagadhigtay halkii ay taagnaayeen jaaliyada Soomaalida ee Itoobiya ee gobolkaasi Minnesota ayaa waxay ku soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo ubaxyo qurxoon waxayna ku dhawaaqayeen soo dhawow madaxweyne soo dhawow madaxweyne halkani waa jigjigadii labaad iyo erayo kale oo ay ku soo riyeenayaan madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo waftigiisa uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar oo si kal iyo laaba u salaamay jaaliyada u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee gobolkaasi Minnesota isagoo aad ugu faraxsanaa soo dhaweynta ballaadhan ee ay sameeyeen jaaliyada gobolka Minnesota waxaana waftigan uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar ku weelinayay mas'uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha ku xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha mudane Cabdi Xakiin Ciqaal Umar madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Casiis Maxamed Cabdi wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Khadir Cabdi Ismaaciil wasiir ku xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha qurba joogta ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Khaliif Dombe iyo maareeyaha wakaaladda nashqadeynta daraasadka iyo dabagalka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Subeer Cabdullaahi Axmed waftigaasi ayaa galabta si heer sare ah loogu soo dhaweeyay gobolka Minnesota waxayna madaxweynaha iyo waftigiisu inta ay joogaan Minnesota ay booqan doonaan xarumaha ugu muhiimsan gobolka Minnesota waxa kaloo ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa gobolkaasi Minnesota iyo jaaliyada u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xafiiska caafimaadka iyo weliba hay'adaha bahwadaagta la'ah ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay ee ay kaga wada hadlayeen sidii ay mar walba u joogteen lahaayeen kulamada iskaashiga ku aadan dabargoynta cudurka dabaysha wariyaha Faiza Aadan ayaa inoo faahfaahinaysaa sida loo ogsoon yahay waxa sanadkii 2013 ilaa 14 dalalka geeska Afrika ka dilacay cudurka dabaysha kaasoo naafeeyay caruur aad u tiro badan oo da'doodu ka hooseyso 5 jir si uu cudurkani dabaysha u naafeeyay caruurta da'doodu ka hooseyso 5 jir ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo hay'adaha bahwadaagta la deegaanka ka fuliyay olole ballaaran oo lagaga talaalayo cudurka dabaysha si ilmo walbo deegaanka ku dhaqan waa baarin naafeynta cudurka dabaysha hadaba si uu xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida dadaaladiisa lagaga hortagayo cudurkaasi dabaysha loo sii xojiyo ayaa waxa loo baahday in mar walba la yeesho shir ku wajahan sahanka iyo ka foojignaanta joogtada ee lagu baadigoobayo isla markaana lagu dabargoynayo cudurka dabaysha waxana magaaladani jigjiga ka furmay shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta hay'adaha baawadaagta la xafiiskaasi sida WHO, UNICEF, Save the Children, IRC iyo hay'ado kale ba si ay uga wada hadlaan isla markaana uga wada shiraan dejinta qorshaha iyo isla markaana u yeeshaan isku xidhnaanta cudurka shaqaale iyo tan dhaqaale oo midaysan ee ku wajahan dabargoynta cudurka dabaysha waxana furitaanka shirkaasi ka hadlay wasiirku xigeenka ana ku simaa xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida Dr. Umar Maxamed gudahan waxa weeyaan shirka maanta aan isku yimaanay tabagalka ama macnaha surveillance this is dhamma forum partner forum oo markii ugu horeeyay ay inaan qabano oo waqti badan ay nagu qaadatay inaan maareeyo su'aabno en taas oran ahaanti wax ka bedelaysa qaab socodkeena iyo qaabka aan surveillance reporting ee kulli gudan hoos banu igi doona labada indicator case detection ka muuqay waxa jirta stool request iyo ilaa iyo hadda inuu loo yahay taasna hal sektor kaliya inuu wax qabaneen oo iska caday laakiin dhamaan intiina ka hawl gasha ee sektorka caafimaadka waxa laga maarmaan ah in la iska kaashado isla markaana toddobaadkii walba xog ururinta loogu daro isla markaana wixii any emergency condition hore loogu hortagi karo taana waxay ku xidhan tahay dadaalkeena iyo xilqaanka maaragtay ee hay'aduhu ama maaragtay sektorka caafimaadku ay iska wada kaashadaan
شركنا كي يقول رجال وقبته دكان كان الصومال دا يروح لجو وضع إنه هاد كده بنقطة شركة وقتها لجو كل ما يده هالكاسينا لجو صوب بندقي وربحين تقدم بيسك صوب حدا يتلال كعذر كدبيشة إيه حفز كعاف ما تكيد لدكان الصومال دا كلن لوجها اللي يي دردرجلين تا هولها الدخلي سلام رهان تاسينا لوجات دردر ما يي كورتاجا جناسيجا شرع الدردا أيه وح الله قبتي جناستا ذا كل الدوان كنول دجما ذا قبر بيح فالور كاسكو صابسن يفار عبد الدبد كلن كانوا لوجو وذا هذا يدردرجلين تا هولها الدخلي قال لوجنا دردر ما يي جناسيجا شرع جا أيه ولبسدي لوجو ارتجلها جناسيجا شرع الدردا أه أما كوترا بانك أيه كلن كانوا وح كسو غيب قلي مزولين أي كم ذا هيان قدوم يها دجما ذا قبر بيح مذن عبد رساق هذا عبدي يب وما ريها وكالدة الدخلي قا دجما ذا قبر بيح مذن خالد عبد الرحمن محمد جناست ذا كل الدوان يكون قن دجما ذا سي قبر بيح وعند كلن كان يوجد ذي سعيد إلا حجيو ديوان قلين تاتيم نمبركا كوشا قلين تفاد كي يولي بسيدي قنع ستادا كودا غندق مدى قبر بياح ايو بحن لها يين بحن تا عشور سنادات كا ورنتي نوحا كولان كان يكاهدي قدوم يها دق مدى قبر بياح مدن عبد رساق آذان عبدي ازاقو كور رمين هولاه رمركا نبت قلية ذا يمامل كسوباني قدهان بكسو عدد دق مدى قبر بياح اي لف دبرو تا بحن تا عشور تا يولي بهلد عشور تا تدا لاجيقين بلشادا كودا غندق مدى سلو بحيان عشر سنوات كواجب كقوه حقيقة حسنتين ديانك يدقمدو ما انت دايركشن كي خاطي كو حويان والله دقالن كتر بانك دقالن كتر بانك يدو دقمدو خبر بيح ما انت اففالف يعان وكم مغضو هذا نو حويان ما انت ما داما قنع سلاتيين إلا ترحان بحيو حالة دا كتر بانك إلا ترحان بحيو إسلام كان الإسلام لفقرو خذب كقوم هيمس نو حويان وحالة دا دخلية دخلية ديانك يدلك وحوح كويه ودخلية ديانك يدلك هذا ما كان في لنا مشاريعها ووين الدقمة اللي جوضه ميزانيتكم بحسن حقيقي حويان والله حساب والله حسابي كرمه تايد منك وحلو جار وحويان ودخلية ما كان أي قرش أهم دخلية عن دياني إن أنا بجبرنا وليه قرشي بقال ربي حكومة دي ديانك إن يربطي متكلم بجبرنا لي ما إنه وحكو إيمان كرتا كان عصير الدقمة خبر بيع وفكر كاس اللخضو أما كان عصير الفكر كا إيه كده دكت أي قرشها سان كوسو صار كرنا دنجيزنا مريها وكالة الدخل جد الدقمة قبر بيع مذني خالد عبد الرحمن محمد أي يسقون كور رمين عشور بحنته أي تهاي مدواتب كوا مواطنين تديجان كي يضل كباب كان عصير تدا كده غن الدقمة قبر بيعنا لو جب هي هاي إن أي كقب غاتان هرو مرين تبلشدو ضوي كحق جنيان بحنت عشور سنوات كي يولب عشورها كلام تجنده النجوين الشركة والله لنا وحوي سيدي لو بحين لها اسلام مركان الددك وعيقلين بلاران لوغا سين لها عشورتان سيدا اي كتميد اي سيدا اي واجبون نغطي اي سيدي مقران زالو دردر قلين لها اي وحاو دوك سون هاي وكالو دون اي واجبادي لايد هاي وعشور بحيه دا كوة جان عشور بحيه هنان وليه اي واجبادي وي انا واجبات كنسارو حاو وي كو ان عشور بحياش ندا قالقا ان اورنتيشن اما وعيقلين كوسابسان ندام كان دخلقا انسينو اسلام مركانا wixii aanu dhibrin kana loo dhibriyo iyadoo nidaamkii iyo shuruucdan laga boodin anshuur bixiyashana waa waajib ku ah wax kasta ee wakaaladda soo dhaandhariso ama wax kasta oo qofka anshuur bixiyaha waajib ku ah inay u fududeyso way ganacsatada ku dhaqan degmada qabri bayax ayaa iyaguna kulankani ka hadlay iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin adeegyada horumarineed ee ay ka helaan maamulka degmada isla mar ahaantaana ballan qaaday inay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayna mar walba diyaar la yihiin bixinta cashuurta iyo waliba cashuur sanadeedkan lacagta nolod nalaga doonayo ee dakhliga taa tii danta yaga hayd weeye tii annagu wax nalagu qaban lahaa weeye warti annagu un wax nalagu siin lahaa ka naga buka hospitalada cidadka laydka waxaan tii nalagu hagaajiyay ma diidayna waanu qaadanay laba laba baan u qaadanayba
كلن كان أي وضعية شان مزولين تدق ماذا قبر بيح يجنع ستذا كذا قندق ماذا سايا نغنيا من لغو ديري جليني يجنع سك شرعي لغونا دجا لما يجنع سك شرع الدرضة هي ذو جودا هامبا بلشوا كذا قندق ماذا قبر بيح يساب سبيله وقف إذا ستو هذا كذا كل دوين دع يذا وحبر شذا عافمات كبيها بيرها يقول بس يا سذا عمرين تبل شذا يا حكومة جودا هامبا كود ديجان كا shaqalaha oo nuga hoosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee degmada Awbare ayaa agab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen bustiyaal iyo waliba gooyaal ay ugu talagaleen bukaanka xarunta caafimaadka degmada Awbare gaarsiiyay isla xaruntaasi wariye Cabdi Umar iyo followerkaasi ku saabsan shaqalaha oo nuga hoosaadka gaxsiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya degmadaasi oo bare ayaa xarunta caafimaadka ee degmadaasi ugu deeqay bustayaal iyo gooyaal ugu tala galeen bukaanka xarunta caafimaadka ee degmadaasi oo bare iyadoo sidoo kale shaqalaha oo nuga hoosaadka gaxsiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya degmadaasi oo bare ay buugaag iyo sidoo kale qalimaan ay ugu deeqeen ardayda danyarta ah dugsiga waxbarashada ee Cabdi Kaamil ee degmadaasi oo bare iyadoo shaqalaha oo nuga hoosaadka gaxsiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya degmadaasi oo barana ay taageeradan ku muujinayeen sida shaqalaha oo nuga hoosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi oo bare ay u barbartaagan yihiin bulshada nugul isla markaana ay muujinayaan sida ay u barbartaagan yihiin bulshadooda waxna u la wadaagayaan waxaanagu nuga hoosaad ahaan ugu deeqnay 72 dirsin oo ah bugti dugsiga lagu dhiganayay iyo muxuu ahaa laba bogos oo ah muxuu ahaa qalimaysaladii ama qalin qoriga wax Soomaaliga aanu qaano taas oo nagu talagalay markaa caruurta agoomaha ee dhigatay dugsiga iyadoo aanay tahay noqonayn deeqdii ugu dambeysay balse ay tahay tii ugu horeysay ee aan ugu deeqnay insha Allah intaa ka badan insha Allah taala waqtiga soo socda aanu siin doono ina warhoosadada xafiiska beeraha caafimaadka iyo xafiiska ay diyaariyaan deeq taasoo lagu talagalay si loo caawiyo ardayda danyarta ee dhigatay Cabdi Kaamil iyadoo sidoo kalena agaasimaha xarunta caafimaadka ee degmada Awbare iyo sidoo kale maamulaha dugsiga waxbarashada Cabdi Kaamilna ay tilmaameen in agabkan ay ka gudoomeen unug hoosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya taageeradan ay soo gaarsiiyeen kuna muujinayeen sida mar walba ay u barbartaagan yihiin bulshadooda nugul xafiiska haweenka xafiiska abaaraha xafiiska iskaashatooyinka iyo xafiiska baarlamaanka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiisyada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay xarunta caafimaadka adeegyo noocan oo kale maadaama aad loogu baahan yahay oo bukaan socodka bukaanka xarunta dhexdeeda yaala ay aad arrimaan muhiim ugu yihiin inay xafiisyada kalena ay sidaas kusoo daydaan qosayada ka kooban xafiiska caafimaadka la soo gaarsiiyey deeqdan sharafta mudan waanan waad ku mahadsan tihiin aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa maadaama soo gaarsiiseen agoomaha dugsigan Cabdi Kaamil Cawaale deeq ka kooban buug iyo qalimaan aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa sidoo kalena mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiinta gobolka ee sidoo kale degmada ayaa kormeer ku sameeyay xarunta caafimaadka ee degmadaasi oo bare oo lagu daray qolal cusub oo waqti xaadirkan dhismahoodu socdo oo mas-uuliyiintana ay kormeereen heerka uu marayo dhismahan cusub ee lagu soo biiriyay xarunta caafimaadka ee degmadaasi oo bare waxaana wareysi kula yeelanay isla goobta uu ka socdo dhismahani gudoomiyaha degmada oo bare mudane maxamed cabdi faarax oo tilmaamay in dhammaystirida qolalkani ay qayb la xadla ka qaadan doonaan adeeg bixinta caafimaadka ee xaruntan caafimaadka ee degmadaasi oo bare ay siiso bulshada waxaan booqasho ku soo gaarnay xarunta caafimaadka ee degmada oo bare taasoo lagu daray 7 qol oo loogu talagalay maxaa la dhahay oo ballaarina oo loogu talagalay qaybta qalliinka si macnihii uu noqdo hospital standard hospital kala gaarsiyo macnihii wareeda district hospital lada macnihii dhanka xisbigu macnihii qorshayaasha uu qaatay ah in degmooyinka u qalma in maxaa la dhahay ay yeeshaan hospital heer degmo ah in macnihii laga hirgeliyo xaruntan caafimaadka ee degmadaasi oo bare ayaa adeegyadii loogu talagalay siisa bulshada iyadoo xaruntana loo dhamaystiray agabka caafimaadka waxaa kala duwan ee xaruntana sidii loogu talagalay waqti xaadirkan ay u shaqeynayaan bulshaduna ay ka faa'iideysanayso kulan ku aadanaa dardargelinta howlaha horumarka maamulka suuban iyo weliba nabadgelyada ayaa waxa uu ka qabsomay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo wariye Maxamed Cali Warsame iyo followerkaas ku saabsan kulan wada tashi ah oo ku saabsanaa sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban
isla markaana ay soo qaban qaabiyeen xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Wardheer iyo gobolka Doolaba ayaa waxa uu ka qabsomay xarunta shirarka ee magaalada Wardheer. Kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya gobolka Doolo iyo degmada Wardheerba iyo waliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo mas'uuliyiinta degmada Wardheer. Furitaankii kulankaasi ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doolo mudane Maxamuud Cali Axmed asagoo ka soo qayb galayaasha iyo xubnaha xisbiga ba ku amaanay hawlaha muhiimka ah ee sida hufan ee waajibaadkooda shaqo u qabanayaan isla markaana ay u dardargelinayaan arrimaha xisbiga iyo shaqooyinka horumarka. Mas'uulka ayaa sidoo kale waxa uu xubnaha xisbiga ku booriyay in ay heegan u noqdaan sidii ay u sii laba jibaari lahaayeen qorshaha horumarineed ee 50 sano ee soo socota. Gudoomiyaha degmada Wardheer mudane Axmed Cabdi Maxamuud Dhaardiid oo isna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya degmada Wardheer iyo kuwa gobolka Doolaba uga xog waramay shaqooyinkii horumarineed ee shaqaalaha degmada Wardheer ay qabteen 50 sano ee la soo dhaafay iyo waliba shaqooyinka horumarineed ee adeegyada aasaasiga ay siiyaan bulshada ku dhaqan degmada Wardheer iyo tuulooyinka hoostaga. Xubna kamid ah xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Doolo iyo degmada Wardheer oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dardar gelinayaan qorshayaasha xiga ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya uu ku hiigsanayo inuu bulshadiisa horumar la taaban karo gaarsiiyo, gaar ahaan gobolka Doolo iyo degmooyinkiisaba ay ka miran dhalin doonaan shaqooyinkooda xubinnimo ee ay u hayaan bulshada ku sugan gobolkan Doolo iyo degmooyinkiisa. Halkaad weli wararkani sida tooska qiraad uga dhahanaysaan waa ESTV xaruntiisa dhexe ee Jigjiga. Intaasii waxay ahaayeen wararkii naga soo gaaray deegaanka. Haddaynu jilcuno qaar ka mid ah wararka dalka iyo dibadda. Itoobiya weliba Aljeeriya ayaa isdhaafsaday heshiis ay kaga wada shaqeynayaan danaha labada dal. Wariye Farax Bade iyo followerkaas ku saabsan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Xaale Maryam Dhasaalame oo booqasho shaqo oo muddo 2 maalmood qaatay ku gaaray dalka Aljeeriya ayaa madaxweynaha dalkaasi Cabdul Aziz Bouteflika kala hadlay arrimo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha labada dal, arrimo ku saabsan qaarada iyo kuwa kale oo caalami ah. Inkastoo labada dal ay xiriir adag oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo 4 sano ka badan jirsaday leeyihiin, haddana waxaa aad u kooban xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga labada dal. Hoggaamiyeyaasha labada dal ayaa qalinka ku duugay heshiis kor loogu qaadayo wax isdhaafsiga iyo habsami isticmaalka khayraadka labada dal. Haddaba ra'iisul wasaaraha qaranka oo madashii heshiiska la isku dhaafsaday warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen habsami isticmaalka khayraadkooda. Baahnu way taajinayta kordhow ee politikaana ee diplomasi gnu netaachina jig badan turu mahunu bqeede waxaan kulanka yagan haatan xoog ku saaray in xiriirka xoogan ee dhinaca diblomaasiyadeed iyo kan siyaasadeedba uu san yoolku ahayn. Hase yeeshee annagoo ka duuleyna xaaladda dhabta ee waqti xaadirkan ee dhinaca xiriirka diblomaasiyadeena dhaqaalaha, gaar ahaan xoojinta xiriirkeena dhaqaalaha, ayaa waxaan si gaar ah u xulanay afar arrimood. Arrinta koowaad ayaa waxay tahay dhinaca ka faa'iideysiga khayraadkeena xoolaha. Aljeeriya waxaa yaalla suuq ballaaran oo dalab weyn u haya cadka caanaha iyo harkaha xoolaha. Sidaasi awgeed waxaa loo baahan yahay in maalqabeenadeenna u dhashay dalkan Itoobiya iyo kuwa Aljeeriyaba ay guntiga u gaabsadaan siday uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha dahabiga ah ee ka jira dhinacan. Ciidanka Nigeria ayaa la wareegay dhul ay horey gacanta ugu hayeen maleeshiyada amaba dableyda Boko Haram. Mar kale iyo Farax Bade. Wararka naga soo gaaray dalkaasi Nigeria ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi Nigeria la wareegeen magaalada Kabama oo saldhig uga ahayd argagixisada Boko Haram. Hawlgalka ciidamada dalkaasi ku qabsadeen aagaas ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dabley fara badan oo ka tirsana maleeshiyada Boko Haram. Waxaa kale wararku intaasi ku darayaan in dabaabadaha ciidamada dalkaasi ay ku siisiqayaan dhinaca magaalada labaad ee ugu weyn ee Borno oo gacanta ugu dirta maleeshiyada Boko Haram. Mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in awoodda Boko Haram oo haatan aad u liidata aysan u suuragelinayn inay gacanta ugu sii jiraan magaalooyinka ku yaala dhulka Yoho iyo Adawama. Khalkhalka iyo colaadaha ay go'a u luleyso kooxda dableyda ee Boko Haram ee ka bilowday dalkaasi Nigeria wixii ka dambeeyay sanadkii 2009 tirs taariikheedka reer Yurub ayaa waxaa ku nafaayday tiradoodu kor u dhaafayso 13,000 oo qof, halka ay ku barakeen dad ka badan 1.5 milyan oo qof.
قلوب كاسي أي أودن بيه حلة بنتين ورد وركي إس تي في ودن كطلا جلي واتكم هالسنتين دا وشدينا أنا جو محمد حسن حاشية أي ستو سيدن كور رميي إذن كود ديار جروب يا قيبها كلا إس تي في ودن كطلا جلي أنا جي أخيار تجلق يبقى ذاتي تبنت وركني وحنا نكون ضافينا نولي كلامته.